beesha caalamka ayaa markan u muuqata mid si toosa ula hadlaysa madaxda soomaalida iyadoo canaan iyo weliba hadallo u muuqdo kuwa hanjabaadana saxaafadda u marinaysa marka laga tago se qoraalada saxaafadda ay helayso waxaa lasoo sheegayaa inay aad kaga badayin qoraalada sida tooska xafiisyada loogu dirayo hogaamiyaasha soomaalida ah gaar ahaan madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyadu oo weli diidan ka qaybgalka shirarka loogu arrinsanayo arrimaha doorashooyinka midooda Yurub ayaana xalay u muuqday inuu soo saaray qoraalkii ugu dambeeyay u muuqanaya hanjabaad iyo canaam loo jeedinayo madaxda Soomaalida. Midooda Yurub oo saxaafadeedkii xalay soo saaray wuxuu kaga hadlay khilaafka doorashada ay ka taagan Soomaaliya una dhaxaysa dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Madaxweyne ku xigeenka midooda Yurub ahna wasiirka arrimaha dibadda Joseph Borrell ayaa si kulul kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba ismariwaaga doorashada. Borrell ayaa madaxda Soomaalida u sheegay in loo baahan yahay hannaan doorasho oo hufan in lagu qabto sida ugu dhaqsiyaha badan si xukunka laisugu wareejiyo hab nabadeed iyadoo la raacayo hirgelinta heshiiskii doorasho 17-dii Sebtembar la gaaray. Heshiis la'aanta hadda jirta waxay dib u dhigaysaa xawaaraha isbeddelka degdega ah ee loo baahnaa, taas oo dhaawacaysa muwaadiniinta Soomaalida, ayaa uu yiri qoraalka madaxweyne ku-xigeenka midooda Yurub soo saaray. Dhinaca kale wuxuu si adag ula hadlay hogaamiyaasha Soomaalida isagoo ugu baaqay inay ka fogaadaan danta shaqsiyad waxwaraa intaa uu ku daray kuwa diidan wada hadalada inay ka shaqeynayaan rabshadaha ama dib u dhacyada laga qaadi doono tallaabooyin ku habboon isla markaana ay la kulmi doonaan cawaaqib ficiladooda ay ku muteysan doonaan, ayaa lagu yiri qoraalka. Marka mudnaanta shaqsiyadeed ay ka sareyso danta guud ee dalka, hogaamiyaasha siyaasadda ayaa ceebeysan naftooda iyo tan ay ku matalayaan muwaadiniintooda, kuwa wax u dhimaya wada hadalada ama kuwa wada rabshadaha. Waxaan ka qaadi doonaa tallaabo ku habboon, waxayna wajihi doonaan cawaaqib, ayaa lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada inay ilaaliyaan sharafta mas-uuliyadeed ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed isla markaana si degdeg ah u qabtaan doorasho madaxtinimo iyo tan baarlamaanka. Ma ogolin doorasho isbarbar socota mid hal dhinac ah ama mid aan loo dhammayn, mana ogolaan doono, mana sii socon doonto taageeradeena, ayaa lagu yiri ama lagu soo gabagabeeyey qoraalka hadalka madaxweyne ku-xigeenka midooda Yurub. Midooda Yurub ayaa ah dhaqaalaha ugu badan ee dowladda Soomaaliya siya marka loo eego dhaqaalaha mushaaraadka ciidamada iyo weliba sidoo kale kaabiyaasha dhanka miisaaniyadda. Qoraalka midooda Yurub ayaana u muuqaray mid ay ku hanjabayaan in Soomaaliya ay weyn doonto dhaqaalaha ay ka hesho midooda Yurub haddii aan heshiis degdeg ah laga gaarin arrinta doorashooyinka. Waxaa marba marka ka dambeysa sii kordhaya cadaadiska beesha caalamka ay ku saarayso madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyadoo xusid mudan tahay in shirka Fisioni maalintii saddexaad maanta uu galayo ayna weli ka maqin labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo wax badan taabanaya aysan goobjoog ka ahayn. Dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka ayaa joogteynaya war saxaafadeeda isdaba jooga ah ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadda dalka, garaan muranka ku saabsan khilaafka doorashooyinka iyo sidoo kale heshiiskii Sebtembar 2020 ay gaareen hogaamiyaasha Soomaalida. Beesha caalamka ayaa mar kale adeegsanaysa ereyo culculus, mararka qaarkoodna canaan iyo hanjabaad isugu daraysa hogaamiyaasha Soomaalida oo 4 sano kadib weli ku heshiila doorashada Soomaaliya. Waxayna tilmaamayaan in xaaladdu haddii sidan ku sii socoto laga yaabo in beesha caalamka ay qaataan go'aano adag oo suurtagal ka dhigi karaan hogaamiyaasha qaarkood ay la kulmaan xanibaado dhanka socdaalka. 24-kii saac ee ugu dambeysay waxaa soo baxay war saxaafadeed kala duwan oo ka soo baxay wakiilada beesha caalamka. Waxaan ugu dambeeyay war saxaafadeedkii ka soo baxay midooda Yurub waxaase ka sii horreeyay war saxaafadeedka canaanta u muuqanaya isna ka soo baxay safaaradda Mareykanka oo hogaamiyaasha Soomaalida lagu canaananayo in heshiis ay gaaraan. Waxaana inta badan qoraalada ay soo bandhigayaan beesha caalamka ay helayso warbaahintu waxaa la ogaaday inay ka badayeen kuwa sida joogtada ah ee xafiisyada madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada loogu dirayo ee ku saabsan inay ka mari dhaliyaan wada hadallada iyo in sidoo kale la aqbali doonin doorasho isbarbar socota. Midooda Yurub, midooda Afrika, safaaradda Mareykanka, qaramada midoobay ee dalalka joogtada laha Soomaaliya ee caawiya ayaa dhammaantoodba ka wada mideysan qoraalada isdaba jooga ay soo saarayaan oo ay kaga hadlayaan xaaladda cakiran.
أفر سنة كدب صوماليا ولي هشيس لغوما عن دورة شادة دالكا مدحوناها وقت وكرنا مع ذي محمد عبد الله فرماجو ايانا لغو ايدينا يا ان دالكا ووهر سده همان تلاعان يشيس دورة شو تاسو دالكا وقالي سو دالكا وقالي يقال قلدنك دورة شادة ايضانا لغا بغدين قبين حالات دو سيداني كاسي اتكاتو هدي آن شركة مقدشو كاسو عنا يا ايدين عيدة صومالي دو يشيس رسمي اكو غارين بيش عالم كايا مركان أموغو تاميسي توسا ولهاد ليسا مداحدة صومالي دا عيدو عنان يوليبا هادا لا أموغدو كوهن جبادة نصحافة دا أمرين نيسا مركان لغاتا غاسا قرالة صحافة دا يهيليسو وحا لسو شيقيا إني آد كاقبادين قرالة سيدا توس كحفيسي دا لو قدرا يهو قامياشا صومالي دا غارهان مدحولاها وقتي وكرد مادا محمد عبدالله فرماجا يمداحدة ما ملغو بلا جيدو أوليه ديدان كاقبقال كاشيرير كاللوغو الرنسان ياريماها دورو شو ينكا ميدوغا يوروب ايانا حالي امو قده انو سو ساري قرال كي قدن بي امو قانا يا هنشباد يا عنام لو جيدين ايو مدحدة صومالي دا ميدوغا يوروب ورسحاب فدايت كي حالي سو ساري وحو كاقال لقلاف كدورو شد اي كتاقا صومالي ونا دحيا دولاد دا فدرال كا اي قار كمينا مدحدة مامول قبلي ديدا مدحويني كوحيقين كان ميدوغا يوروب اهنا وزير كاريماها ديباد جوسف بيرلا يا سيكولول كاقال لي حالات دا سياس داد اي دالكا يوليبا اسم رواي كدورو شد بيرلا يا مدحدة صومالي دا اوشيق اي لو باحايا هنان دورو شو وفن اي لو قبتو سيدا وغو داقسياها بادن سي حكم كان لسو وريجيا هب نبادايد اي دا لراعيو هرقلين تاشيسكي دورو شو طباني تدبادي ستمبر لقارين هشيس لعان تا هادا جيرتاه وحاي ديب او ديجيسا حواراها اسبدل كدق دقاه اي لو باحنا تاس او داوعيسا مواطنين تصوماليد يا ويريه قرال كمدحوني كحجين كميدو جيرب سو صاري دين عاكل وحو سي أذك ولاها اللي هو جامياش الصوماليد عصاق وغو باقي إني كفو غادان دانت الشخصياد وحورا انتا او كدري كوة ديدن ودا هادلادا إني كشاقين يرفشدها أما ديبو داعيدا لوق لغا قاري دونا تلابو ينكو هابون إسلامار كانا اي لكل ميدوران عواقب فعلو دا مكو متاسن دونان ايا لغو جير قرال كان marka muwaadiniintu marka mudnaanta shakhsiyadeed ay ka sareeyso danta guud ee dalka hoggaamiyasha siyaasadda ayaa caybeysan naftooda iyo tan ay ku matalayaan muwaadiniintooda kuwa wax u dhimaya wada hadalada ama kuwa wada rabshadaha waxaan ka qaadi doonaa talaabo ku haboon waxaana wajihi doonaa cawaaqib ayaa lagu yiri qoraalka ugu dambeyn waxa uu sheegay in madaxda dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedyada inay ilaaliyaan sharafta mas'uuliyadeed ay u hayaan ummada Soomaaliyeed isla markaana si degdeg ah u qabtaan doorasho madaxtinimo iyo tan baarlamaanka ma ogolin doorasho isbarbar socota mid hal dhinac ah ama mid aan loo dhameyn mana ogolaan doono mana sii socodunto taageeradeena ayaa lagu jiray ama lagu soo gabagabeeyay qoraalka hadalka madaxweyne ku xigeenka midowga Yurub midowga Yurub ayaa ah dhaqaalaha ugu badan ee dawladda Soomaaliya si marka loo eego dhaqaalaha mushaaraadka ciidamada iyo waliba sidoo kale kaabiyaasha dhanka miisaaniyadda qoraalka midowga Yurub ayaa u muuqaray mid ay ku hanjabeen in Soomaaliya ay way doonto dhaqaalaha ay ka hesho midowga Yurub hadii aan heshiis degdeg ah laga gaarin arinta doorashooyinka waxa marba marka ka dambeysa sii kordhaya cadaadiska beesha caalamka ay ku saareyso madaxda dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedyada ayay xusid mudanta in shirka Fisioni maalintii saddexaad maanta uu galayo ayna wali ka maqay labada hoggaamiye Puntland iyo Jubaland kuwaas oo wax badan taabanaya aysan goobjoog ka ahayn dhinaca kale wakiilada beesha caalamka ayaa joogteenaya war saxaafadeedyada isdaba jooga ah ay kaga hadlayeen xaaladda siyaasadda dalka garan muranka ku saabsan khilaafka doorashooyinka iyo sidoo kale heshiiskii September 2020 ee gaareen hoggaamiyaha Soomaalida beesha caalamka ayaa markan adeegsanaysa erayo culculus mararka qaarkoodna canaan iyo hanjabaad isugu dareysa hoggaamiyaha Soomaalida oo afar sano kadib wali ku heshiila doorashada Soomaaliya waxayna tilmaamayaan in xaaladdu haddii sidan ku sii socoto laga yaabo in beesha caalamka ay qaataan go'aano adag oo suurtagal ka dhigi kara in hoggaamiyaha qaarkood ay la kulmaan xanibaado dhanka socdaalka afrilaatankii saac ee ugu dambeysay waxaa soo baxay war saxaafadeed kala duwan oo ka soo baxay wakiilada beesha caalamka waxaana ugu dambeeyay war saxaafadeedkii ka soo baxay midowga Yurub waxaase ka sii horeeyay war saxaafadeedka canaanta u muuqanaya isna ka soo baxay safaaradda Mareykanka oo hoggaamiyaha Soomaalida lagu canaananayo in heshiis ay gaaraan waxaana inta badan qoraalada ay soo bandhigayaan beesha caalamka ay helayso warbaahintu
waxa la ogaaday inay ka badan yihiin kuwa sida joogtada ah ee xafiisyada madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada loogu dirayo ee ku saabsan inay ka mari dhaliyaan wadahadallada iyo in sidoo kale la aqbali doonin doorasho isbarbar socota. Midowga Yurub, Midowga Afrika, safaaradda Maraykanka, qaramada midoobay ee dalalka joogtada laha Soomaaliya ee caawiya ayaa dhammaantoodba ka wada mideysan qoraallada isdaba jooga ay soo saarayaan oo ay kaga hadlayaan xaaladda cakiran. Afar sano kadib Soomaaliya weli heshiis laguma ahan doorashada dalka, madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana lagu eedeynayaa in dalka uu horseeday humanti la'aan iyo heshiis doorasho, taasoo dalka uu galaya qalqal dhanka doorashada ah, iyadoona laga baqdin qabo in xaaladdu sidani kasii adkaato haddii aan shirka Muqdisho ka soconaya ee dhinacyada Soomaalida ay heshiis rasmi ah ku gaarin.